madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u magacaabay sareeyey guddi cabdixamiid maxamed dirir oo hore u ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka badda. Waxaa isla wareegti kale lagu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya sareeyey guddi cabaas amiin cali oo isaguna hore u ahaa taliyaha ciidanka badda. madaxweyne farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashadooda iyo inay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka. waxaanu eebbe uga rajeeyey inuu u fududeeyo xilgudashadooda hawsha muhiimka ah. wareegtooyinka madaxweyne farmaajo oo salka ku haya dadaalada joogtada ah ee sare u qaadista amniga iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida uu xamde maxamed cabdilaahi sahan tv.